calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warka habeenimada calansida media fadlan hadaan nagu cusub tahay subscribe saar gombalka furu daa wararkii ugu dambeeyay waa habeenimada talaado soo galay suuqda xasaasi ah inoo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah filaa Soomaaliya oo heegan gelisay iyo afganbi laga cabsii qabo kadib markii ay shaki xoogan halkaas ka muujisay ciidamada koofi guduuda ee ilaaliya madaxtooyada ayaa heegan la geliyay caawa ilaa maanta ilaa berito dhaqdhaqaaqyo cabsi ahi ayaa ka jira magaalada Muqdisho iyadoo afganbi inuu dhaco laga cabsii qabo sida ay sheegayaan dadka qaarkood madaxtooyada Soomaaliya ayaa ciidanka ilaaliya ee koofi guduuda la sheegay in heegan la geliyay xalay ilaa maanta si looga hortago wax kasta oo amni darro abuuri kara biri waxay ku beegan tahay 26-ka Janaayo waxaa 30 sano laga joogaa 1991 xilligaasi oo dowladdii gacanka ahayd ee meesha laga tuuray waxaa marxuum Maxamed Siyaad Bare Allah u naxariistay oo dalka 22 sano xukumeeyay uu haystay ciidan awood badan haddana USC ayaa afganbi ku sameeystay isla markaasina xilki ka tuurtay dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya ka faalooda waxay ku baaqayaan in doorashada la qabto oo dalka iyo dadka loo naxo marka loo eego awoodda dowladda hadda jirta ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hoggaamiyo waa ay ka feejigan tahay wax kasta oo liiqaya wax kasta oo inqilaab keeni kara inkastoo wax walba dhici karaan maadaama doorashada nagu fowds leedahay isla markaasina 14 cisho oo keliya u harsan tahay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo haddii doorashada uu boobo wax kasta waa ay dhici karaan ciidamadii markii hore awoodda badnaa ee Maxamed Siyaad Barre haystay iminka dowladda ma haysato mucaaradka wax kasta waa laga filan karaa si kastaba ha ahaatee ciidamada koofi guduuda loo yaqaano ee ilaaliya madaxtooyada ayaa heegan la geliyay isla markaasina wadooyin kasta ee soo gala madaxtooyada gebi ahaanba ciidamada sida gaarka u tababaran ayaa la wareegay dhinaca kale wararkii ugu dambeeyay dagaalkii beled xaaway ciidamada dowladda oo guulo waaweyn ka sheegtay waxaa soo dhammaaday dagaalkii in ka badan 10 saacadood ka socday magaalada beled xaaway ee dhacda xadka labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya dagaalka oo geystay khasaaro dhimasho iyo dhaawacba isku jira dagaalka uu geystay khasaaro dhimasho iyo dhaawac ayaa la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan ayaa waxa uu bilaawday kadib markii ay beled xaawo soo galeen ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland oo ka soo ruqansaday gudaha Kenya wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa la sheegay inay ka amar qaadanayeen ciidamada soo weeraray beled xaawo waxaana inta la xaqiijiyay dagaalkaasi ku dhintay 20 qof oo isugu jira labada dhinac ee dagaalamaya iyo dadka shacabka ahi qaar ka mid ah madaafiicda ay adeegsanayeen ciidamada dagaalamaya waxay sababeen dhimashada 5 caruur ahi oo wada dhashay iyo dhaawaca hooyadood iyadoo qoyskaasi uu ka badbaaday aabaha oo xilligaasi ka maqnaa guriga sidoo kale dhaawacyada ayaa la sheegay inay ka badan yihiin 30 waxayna ciidamada dowladda sheegteen inay qabsadeen gawaari dagaal iyo maxaabiis ciidan oo ay tiro ahaan ku sheegeen 100 askari ma jiraan ila madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada dowladda ciidamada dowladda ayaa haatan si buuxda gacanta ugu haya magaalada beled xaawo waxayna ka adkaadeen oo ay iska caabiyeen ciidamadii wasiir Janan haatanna waxaa magaalada laga soo sheegayaa inay xaaladeeda degan tahay si kastaba ha ahaatee dowladda federaalka Soomaaliya oo ka hadashay ayaa sheegtay in ciidamadaasi dowladda Kenya laga soo adeejiyay warar qaar ayaa sheegaya in ciidamada Kenyatiga ahi qoryaha qaarkood u soo dhiibeen ciidamadii dagaalamayay dhinaca kale dowladda Kenya oo war rasmi ah ka soo saartay dagaalkii beled xaawo dowladda Kenya ayaa war rasmi ah ka soo saartay dagaalkii xalay ilaa saaki ka dhacay magaalada beled xaawo ee gobolka Gedo kuwaasi oo dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay inay ciidanka dowladda ku soo qaadeen jabhada fallaago ahay oo ay soo hubaysay Kenya wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa qoraal ay u dirtay gudoomiyaha midowga Afrika ku sheegtay inay aad ugu walaacsan tahay dagaalka ka soo cusboonaaday xuduudda gaar ahaan magaalada beled xaawo ee gobolka Gedo Kenya waxay sheegtay in dagaalka uu u muuqdo inuu u dhexeeyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland Kenya ayaa intaasi ku dartay in walaaceeda ugu weyn uu yahay in dagaalka uu dhaliyo barakac dadka shacabka uuna horseedo qaxooti badan oo magangelyo doon ahi oo soo gala dalka Kenya taasi oo ka sii dari karta xaaladda markii horeba xumeyd ee Soomaaliya iyo xerooyinka qaxootiga Kenya waxay sidoo kale sheegtay inay ka walaacsan tahay in haddii dagaalka uu sii socdo in xaaladda ay sii xasilooni darayn karto gobolka isla markaasina adkeyn karto xaaladda amni dib u dhacna u keeni karta guulihii laga gaaray dagaalka argagixisada Kenya ayaa si rasmi ah qoraalkani ugu jawaabin eedeynta dowladda Soomaaliya ee ah inay Kenya soo hubeysay jabhada fallaagada ahi wasiirka warfaafinta Soomaaliya ayaa yiri waxaa si adag u cambaareynaynaa duulaankaasi gardarrada ahi ee laga soo abaabulay gudaha dalka Kenya taas oo khilaafsan maslaxadda nabadda ku wada noolaanshaha shucuubta gobolka iyo xeerka caalamiga ahi
ee ku dhisan isxaq dhowrka iyo ilaalinta madax banaanida qaranimada Kenya ayaa ugu dambeyn ku baaqday in dagaalka degdeg loo joojiyo isla markaasina xaaladda caadiga lagu soo celiyo dagaalka ayaa waxaa ku dhintay dad ka badan 20 qof oo isugu jira dadkii dagaalamaya iyo dad shacab ahi fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasiya banaanbax xoggan oo loogu soo horjeedo madaxweyne farmaajo oo maanta ka dhacay magaalada muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyey ayaa kasoo baxaya dagaalkii beledaxa waxaase ahaatay jubbaland oo guulo sheegtay sidoo kale dowladda federaalka soomaaliya ayaa ayagana guulo sheegtay aan ku horreeya magaalada muqdisho waxaa maanta ka dhacay dibadbax looga soo horjeedo madaxweynaha soomaaliya mudane maxamed cabdilaahi farmaajo kaas oo sidoo kale looga dalbanayay in dalka ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah islamarkaasina ciidamadii elektariga la geeyey oo dib u soo celiyo dibadbaxayaasha oo isugu jira haween iyo dhallinyaro ayaa isugu soo baxay xaafado ka tirsan degmooyinka wadajir ee dharkiinle ee gobolka banaadir iyaga oo ay ku qaylinayeen erayo ay ku cabanayeen dareenkooda kana dhan ah madaxweyne farmaajo sidoo kale dibadbaxayaasha ayaa watay sawirada madaxweynaha oo ay ku dul qoran yihiin dooni mayno kiligistalis iyo hadhaco madaxweyne farmaajo sidoo kale waxaa ku qornay in uu dhallinyaradii yaryaraay ee la geeyay elatari oo dib dalkooda ugu soo celiyo qaar ka mid ahi dadkii ka qaybgalay dibadbaxa oo la hadlay wariyayaasha ayaa sidoo kale sheegay in aysan doonaynin in dalka dib loogu celiyo dagaal sokeeyo waxayna ugu baaqeen madaxweynaha inuu qabto doorasho loo dhan yahay si looga baaqsado qalalaaso siyaasadeed magaalada muqdisho ayaa waxaa muddooyinkii dambe ka jiray dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ku aadan doorashooyinka 2020-ka uu ka taagan yahay ismariwaa xooggan maamulada jubbaland iyo puntland iyo mucaaradka ayaa diidan hannaanka ay dowladda ku wajahayso doorashada iyada uu haatan waqtigu yahay mid gabaabsi ahi si kastaba lama oga sida ay wax noqon doonaan balse waxaa hadda socda dadaallo ay waddo beesha caalamka oo la isku soo dhowaynayo dhinacyada doorashada dadkani banaanbaxaya ayaa waxa ay ku dhawaaqayeen madaxweyne farmaajo hadhaco waa kiligiistali sidoo kale dhallinyarada inay dib hanugu soo celiyo reer muqdisho ayaan nahay dadka dhibaatada haysa waa annaga madaxweyne farmaajo iscasil ayay ku hayeen si kastaba ha ahaatee dadkii banaanbaxa dhigaya ayaa waxaa ku soo baxay booliiska magaalada muqdisho islamarkaasina halkaasi isku dayay inay eryaan hase ahaatee ugu dambeyntii waxay ku guulaysteen in gebi ahaanba dadkaasi u goodiyaan ay eryaan meeshana ka raacdeeyaan dhinaca kale wararkii ugu dambeeyey dagaalkii ka dhacay beledxaawo iyo sida hadda xaalku yahay waxaa xalay shaqdii dhexe dagaal xoogan ka qarxay degmada beledxaawo ee gobolka gedo kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa maamulka jubbaland oo hogaaminaya wasiir janan oo muddooyinkii dambe isku abaabulaya magaalada mandheera weerarna ku soo qaadeen saldhigyada ciidamada dowladda dagaal xoogan oo saacado socday ayaa ciidamada maamulka jubbaland ugu suurto gashay in ay ku qabsadeen qaybo badan oo ka mid ahay degmada beledxaawo ay ka mid yihiin xarumihii maamulka iyo saldhigga booliiska sida aan wararka ku helaynay dagaal rogaal celis ahi oo ay soo qaadeen ciidamada militariga soomaaliya gaar ahaan kuwa gorgor ayaa dib uga qarxay degmada beledxaawo waxaana dagaalkaasi keenay in ay dib u suurto gasho in ciidamada jubbaland halkaasi laga saaro dadka deegaanka ayaa hadda ku waramaya in ciidamada dowladda dib ula wareegeen inta badan degmada beledxaawo waxaana weli qaybo ka mid ahay magaalada iyo bannaankeeda laga maqlayaa rasaas goosgoos ahay ciidamada dowladda ayaa dagaal ku qabtay ciidamo badan oo ka tirsan kuwa maamulka jubbaland kadib markii ay ku go'doomiyeen qaybo ka mid ahay degmada beledxaawo ay soo galeen xalay xili dambe maamulka degmada beledxaawo iyo saraakiisha ciidanka militariga soomaaliya ayaa guulo ka sheegtay dagaalka waxa ayna sheegeen in ay jebiyeen ciidamada jubbaland kana qabteen maxaabiis badan kuwo kalena dagaalka ku dileen dagaalka ayaa dhaliyay khasaaro badan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac waxaana dagaalka ku dhintay ku dhawaad 10 qof oo shacab ahi oo ku jiraan 5 caruur ahi oo kasoo jeeda hal qoys lamana oga khasaaraha kala gaaray ciidamada dagaalamayay si kastaba ha ahaatee dowladda ayaa sheegatay guulo waaweyn isla markaasina waxa ay sheegeen in ciidamo aad u fara badan oo maxaabiis ahi ay gacanta ku hayaan haddii aan eegno dhinaca kale jubbaland ayaa sheegatay guulo madaxweyne ku-xigeenka jubbaland maxamuud sayid aadan oo u waramay b b c da ayaa faahfaahiyey dagaal ka socday degmada beledxaawo ee gobolka gedo kaasoo u dhexeeyay ciidamada jubbaland iyo kuwa dowladda sayid aadan ayaa marka hore shaaca ka qaaday in dagaalka ay soo qaadeen ciidamada dowladda balse ay iska difaaceen kuwa daraawiishta jubbaland waxa uu yidhi iska caabin kadib waxa la isla galay magaalada haddana halkaas ayay wax ka socdaan ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee jubbaland sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in ciidamadooda ay la wareegeen xarumaha muhiimka ah sida xarunta degmada iyo saldhigga ciidamada sida uu hadalka u dhigay ciidanka jubbaland waxa ay ii sheegeen meelihii xarumaha degmada iyo saldhigyadii inay hadda joogaan oo ay ku sugan yihiin wax dhibaato ahna aysan qabin ayuu shaaciyey maxamuud sayid aadan oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in dagaalka haatan xooggiisa uu ka socday
banaanka magaalada isla markaasina ay wali socoto rasaasta waa markii uu warramayay idaacadda BBC-da xaaladda beled xawa ayaa aad u cakiran waxaana saaka dagaal rogaal cilis ay ku qaaday ciidamada xoogga dalka gaar ahaan kuwa gaarka u tababaran ee gorgor isla markaasina gacan ku haynta la wareegay Si kastaba dawladda Soomaaliya oo warka soo saartay dagaalkaasi ayaa ku eedeysay Kenya waxayna sheegtay in jabhada hubaysan ay soo weerareen beled xaawo. Madaxweyne ku xigeenka xilliga oo guusha sheegtay kadib ayaa dawladda federaalka Soomaaliya waxa ay sheegtay in gibi ahaanba halkaasi ay la wareegtay ciidamo badan ay gacanta ku hayso. Sawirada iyo muuqaalada la arkayo ayaa caddaynaya in ciidamo badan oo Jubbaland ay la soo bandhigay. Hase ahaatee sharciga YouTube-ka ayaa inoo diidaya dagaalkii iyo muuqaalada fooshaxun in aan adeegsanno. Si kastaba ha ahaatee wararkayna xiga ayaan ku soo gudbin doonaa xaaladihii ugu dambeeyay ee beled xaawo.